markaynu ka hadlaynaa jaamacadaha waxa qurux badan in dawladdu ay kabis dhaqaale iyo magarnaysa dhulba ay siiso runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan ciyaartan qiimaha leh xaqiiqdeena waxay soo xasuusaan oo ciyaara xaggaa kuma fiicniye 1998-kii berigay mustafa xaaji ciyaari jireen baa igu dambeysay ciyaaraan daawada marka ninka CMC la yidhaahdo waa mustafa xaajiga somaliland baan filayaa insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo ta kale waxa way horta jaamacadda nadmas waa jaamacadaha ugu facaweyn somaliland waxa weye markaan ka hadlayna xaqiiqdii anigu wasaaradda waxbarashada ethiopia ayaan beri tegay oo scholarship baan cisho dhaweyd weyey scholarship baan u raadinayay dalkeena waxaan kaloo tegay dalka kenya wasaaradda waxbarashada kenya scholarship baan u raadinayay wasaaradda waxbarashada ethiopia waxay ii sheegtay in admas ay tahay jaamacadda koowaad ay aqoonsan yihiin jaamacado badan oo magacyadii la baxay dalka ethiopia oon ka diiwaangashaneen ama aan la aqoonsaneen baa somaliland ka jira marka admas waxaan leeyahay horta hadduu ilaah yidhaahdo hambalyo hambalyo nidaamkan maskaxaan iyo jir ahaan aad dhisaysaan ardaydiina ta kale waxaan leeyahay xukuumaddu horta waa ayaan darro maanta in wasaaraddii waxbarashadii iyo madaxdii qarankaba aanay ka soo qaybgelin waayo waxa ugu wanaagsan ee laga qaybgalaa waa arday ama goob waxbarasho oo ardayda farxaddooda in lala wadaago waxa ugu wanaagsan weye waxa weeye markaynu ka hadlaynana jaamacadaha waxa qurux badan in dawladdu ay kabis dhaqaale iyo magarnaysa dhulba ay siiso markaad eegtay imika jaamacaddeena hargeysa ma lagu cararaa ama dawladdu ay kabis dhaqaale siisaan filayaa dee waxaa qurux badan in jaamacadaha brifatkan il gaara ay ku eegto ee gaarka loo leeyahay oy kabid dhaqaale siiso oy dhul siiso waayo jaamacadeena kambasyaday ka dhisiyihiin kejiyada caalamka xitaa kama dhisinaba waayo markaad eegtay jaamacadaha dunidu waxaa weye inta square ama inta mitir ay ku fadhiyaan ama ballacooda iyo ardaydu nafiskay haystaan waad la yaabaysa marka insha allah waxba hadalkii sii badi maayo adnas insha allah haddii aan annagu xisbiga ayaga mucaaradka aan guulaysano waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan insha allah kaalin libaax le aan ka qaadanno kabisna aan idiin samayno idinkana codkiina idinka codsanaya inaan na siisaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu